السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تي وعنو وناكسن دا وديال كسو دوادا برامش كا الصوماليا ايو سياسة دا وهبين والباح اليادان وكلا ندين سو قد بنو آلا وحينو برامش كا كسو قادنا حالة دا حساسي غا اي سياسة دا دالكا قدو بدا عاو برامش كا اتكاقا بغن دونتان هدو اي بكرا لنقضو وحا كمي دا guddigii turxan bixinta ee uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo wajahay fadhiixad aad u xoogan iyo fadhiixadan oo durbadiiba qabsatay baraha bulshada hoggaar ayaan idin kaga hayna garabka abdi haashi abdullahi ee siyaasiyiinta reer somaliland oo mar kale eedeen culus u jeediyay madaxweynaha mudaxleedkiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo maxaad kala socotaa shakhsiga lagu bedelayo Fahd Yasiin Haaji Daahir oo ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho magaciisa ayaa halka uu ka soo jeedo shaqooyinka horey uu soo qabtay oo warbixinaan idin kaga hayno ciidamada Soomaaliland iyo Puntland oo meel xun gaartay iyo ciidamo lagu daabulayo deegaan ay isku haystaan labada dhinac Cabdi Xasiis Lafta Gareenna waxa uu ku dhawaaqay dagaal culus oo ka dhana kooxda Al Shabaab haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo booqatay inagu soo biir subscribe saar gambaleelka from like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso waa habeenimo ay sii baxayso arbaco khamiis ayaa soo galaysa taariikhduna waxay ku beegan tahay 16ka bisha juun sanadka 2022 waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay guddigii turxan bixinta ee uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa wajahay fadhiixad aad u culus oo qayb ay ka tahay in lacago ay qaateen isla markaana ay fasaxeen xubno isugu jira ciidan iyo shaqaale rayid ah oo la doonayay in laga saaro guddigaas oo horaan mucaaradka ay u calaamadeeyeen guddigii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble u saaray kala shaandheynta xubnihii ay midooda musharaxiinta ka soo gudbiyeen cabasho ku aadan inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dawladda iyo hay'adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxa ka soo baxday fadhiixad culus kadib markii la ogaaday in ay sii daayeen xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka xubnaha la fasaxay oo ay guddigaas sheegeen inaysan ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ayaa qayb ka ahaa 67 xubnood ee cabashada laga soo gudbiyay waxayna xubnaha la fasaxay gaarayaan ilaa 11 xubnood oo ka mid ah NISA iyo shaqaalaha rayidka ee dawladda warbaahinta ayay u suura gashay in ay hesho magaca mid ka mid ah xubnaha uu ay guddigaasi fasaxeen isla markaana ka tirsanaa shaqaalaha rayidka ee lagu magacaabi jiray Yunis Xasan Xuseen Yunis Alifo kaas oo ka soo galay dhinaca maamulka Hirshabelle sababta aan Yunis liiska looga saarin ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay cadaadis uga yimid guddigan marka la eego xafiiska hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka gudoomiyahooda ama agaasimaha hay'adda nabad sugidda Fahd Yasiin Haaji Daahir Yunis waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha rayidka wuxuuna ka soo shaqeeyay xarunta madaxtooyada Soomaaliya balse markii dambe waxa uu wareegay hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha oo uu gudoomiye ku xigeen ka noqday guddiga shaqaalaha rayidka ayaa horey Yunis Xasan ugu soo eedeeyay in uu laba mushaar ka kala qaadanayay madaxtooyada iyo hay'adda qaxootiga waxaana lagu xukumay inuu bixiyo magdhowr lacageed oo ah mid ka mid ah mushaarkii uu ku shaqeynayay oo gaaraya $6,352 sida ku cad waraaqada hoose oo ay sooraan u soo saareen guddi ku daba jiray dadka labada meel lacagta ka qaata isla markaana sharci darro ahaan u qaata guddiga xaqiijinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ee uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa dhawaan ku dhawaaqay in 34 ka mid ah xubnihii la soo magacaabay ay baaritaan dheer kadib sameeyeen isla markaana ay ogaadeen eedeymihii loo soo jeediyay inay huban yihiin halka inta kalena aysan jirin haba yaraatee eedeyntii lagu soo eedeeyay taasna waxa ay keentay in shaki badan uu yimaado isla markaana weli loo arko Villa Somalia in kaalin weyn ay ku leedahay in doorashada aan la gudageli karin iyadoo xubnaha ku jira guddigaas ee NISA iyo shaqaalaha rayidka ka tirsan ay weli sii dhex fadhiyaan guddiga doorashooyinka ee horaanba laga muujinayay walaaca aadka u xoogan nidaamka lagu soo xulay farmaajo ayaa isku dayaya inuu u maro wada kasta oo uu dadkan ku qancin karo isla markaana uu ku cadeyn karo inuu doonayo in ay yihiin kuwo aan shaqo ku lahayn ciidannimo iyo shaqaale rayid isla markaana taageerayaashiisa aysan ka mid ahayn oo ay xaq u leeyihiin in ay guddiga ka siimid ahaadaan
cadaadiska lagu hayo siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa aad u kordhay iyadoo markala ay afka furteen siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland garabka uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha mudaxilkiisu dhamaaday ee aqalka sare kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa waxa walaac looga muujiyay faragelinta qaban ee madaxweynaha mudaxilkiisu dhamaaday uu ku hayo dib u habeynta iyo magacaabista guud ahaan gudiyada doorashooyinka gaar ahaan kuwa u xil saaran doorashada kuraasta Soomaaliland golaha siyaasiyiinta oo war saxaafadeed soo saaray ayaa waxay sheegeen in ay caddaatay in madaxweyne Farmaajo uu si toos ah u faragelinayo hawshii gudiga xukuumadda u xil saartay kala saaridda xubnaha gudiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay golaha ayaa Farmaajo ku eedeeyay in gudiga wasiirada uu ku amray inay dib u soo celiyaan xubno shaqaale dawladeed oo horey looga saaray liiska gudiga doorashada Soomaaliland iyagoona xusay in uu ka mid yahay qadar Xariir Xuseen in lagu magacaabo siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa sheegay in madaxweynaha uu dadaal weyn ugu jiro inuu gacantiisa ku soo qorto shantii xubnood ee ahayd xukuumadda xilgaarsiinta inay ku soo tarto gudiga doorashooyinka iyo gudiyada xalinta khilaafaadka taasi oo ay walaac gaar ah ka muujiyeen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayay golaha siyaasiyiinta Soomaaliland ugu baaqeen inuu joojiyo fargelinta uu madaxweyne Farmaajo ku hayo dib u habeynta iyo magacaabista xubnaha ka mid noqonaya gudiyada doorashooyinka reer Soomaaliland iyagoo sheegay inay qabaan tabasho aad u xoogan oo ay tahay in wax laga qabto haddii kalena xaaladu ay noqon karto in doorasho aan loo dhameyn dalka ay ka dhici doonto haddii aynu eegnana waxa aad loo hadal hayaa daawadayaal shaqsiga lagu bedelayo Faad Yasiin Haaji Daahir oo ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ila muhiima ayaa u sheegay warbaahinta in isbeddel ballaaran lagu sameyn doono taliyaasha ciidamada dalka kuwaas oo saraakiil caan ah ay seefta qaadi doonto xilkoodana way doona xogta la helay isbuucii hore waxay tilmaamaysaa in agaasimahanisa Faad Yasiin Haaji Daahir uu qayb ka yahay xilka qaadista la damacsan yahay in dhowaan bilaa Soomaaliya ay sameyso madaxweyne Farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran in uu ku wajihi karo si uu hoos ugu dhigo dhaqdhaqaaqa mucaaradka iyo weliba waxa ay isha ku hayaan Farmaajo ayaa u arka qorshe ballaaran in ay tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka ciidamada isla markaana culays uu isaga yareyn karo General Asmed wa General Asad Cusmaan Diyaano ayaa ah shaqsiga loo qorsheeyay in booska taliyaha nisa uu qabto inkastoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan nidaamka uu ku soo galayo halkan Asad oo mar soo noqday agaasimihii sirdoonka Puntland xukuumadii Cabdiweli Gaas madaxweynaha uu ka ahaa ayaa haddana dadka yaqaana waxay ku sheegeen inuu booskan ka soo bixi karo oo uu yahay nin aad iyo aad u adag maalin ka hor ayuu Muqdisho soo gaaray musharaxiin ku guuldareystay in uu xukunka madaxweynaha Puntland qabto 2019 oo isaguna uu ka mid yahay musharaxiintii ku guuldareystay xilligaas ayaa iminka waxay wadaan dadaallo aad u xoogan oo ay ku doonayaan Farmaajo inay uga gadaan yarkan oo ah nin aad iyo aad ugu takhasusay arrimaha sirdoonka warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe laga yaabo in agaasimaha cusub ee Nisa laga dhigo inkastoo aan laga hor dhici karin sida ay noqon karto magacaabista taliyaha Nisa dalka ayaa waxa uu ku jiraa marxalad doorasho xilligan isbeddel in lagu sameeyo xilalkaas muhiimka ahna dadka qaar waxay ku sifeeyeen inay muujinayso ifafaale la xiriira in siyaasadda dalka dhinac kale ay u socoto wax doorasho oo dhacayana aysan jirin ilaa iyo isbeddelka dhinacyadan lagu sameynayo uu hirgalo islamarkaana doorasho wada ogola dalka ay ka dhacdo marka la eego xaaladda dalka waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa walaac laga muujinayo haddii muddo 2 bilood gudahood doorasho dalka ay uga dhici weyso waxa dalka uu mutaysan karo gaar ahaan in villa Soomaaliya culaysyo aad u xoogan ay mutaysan karto Puntland iyo Soomaaliland hadaynu eegno waxaa muuqanaysa in xeed-xeedasho siyaasadeed iyo kuwa dagaalba ay labada dhinac abaabulayaan isla markaana ciidamo lagu daabulayo deegaano ay labada dhinac isku haystaan Puntland ayaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwooda booliiska waxa ay geysay degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyadoona ciidamadan ay wataan gaadiid dagaal oo aad u badan ciidamada ayaa loo qorsheeyay inay halkaas ka howlgalaan sida uu sheegay afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani waxaana uu tilmaamay in ciidanka booliiska si gaar ah looga howlgeliyay degmada Badhan islamarkaana ay yihiin ciidankaas kuwa loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada
جامع دبران ايا حسي ان عيدان كاي قيب كانو قنيان عيدان مدى اوتاغن سو قد امني قا قبل كسناق سلامار كان اللو قبا هيا هي اني كاور تاغان وحكستا او امني دروكو كيني كرا ديگان دا سناق قعانت او جير بدلان شعبك كنول قبلك ايا وحا يوك لقيب سيين كوة تاقرسن سوماليلان يو كوة تاقرسن بدلان لكن وحمو قنيسا ان دور جير او هوري طلابان نو عانو كلا يدو كجوابي سا سوماليلان اي يدونا اي يدامو هالكاسي سو دوبتي سلمار كانا ميلو اي كمي تاية تقرق اي اللبادنين عيسكو فرسارين دور جير او هوري وقدم بنتي هدي اي نو يغنو Abdacis lafta gareen madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab isagoo ciidamo badan u soo xiray guud ahaan ba toobarro u socday madaxweynaha dawlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Abdacis Xasan Maxamed lafta gareen ayaa toobar u soo xiray cudubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka qaybtooda lixdanaad munaasabadaas ayaa waxa ka qayb galay wasiirka gaashaaniga dalka Xasan Xuseen Haaji iyo saraakiil ka socotay dawladda Ingiriiska ciidanka oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa loo diyaarinayaa inay ka qayb noqdaan dagaalka lala galayo Al-Shabaab iyo xoreynta deegaano badan oo ay kaga sugan yihiin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya مدحوين اللفت غرين اياو كود واقعي دولان عصب وايا آل الشباب وغا ساريان ديگان ندا سدح دا قبل امام الكيسا اوكا ارميو اسوغونا شاگا ان لوغا باهن يهي عيدا مدا ياني سندب اسو جيسا نوا اي دبر جبيان كوح دا آل الشباب waxa jira magaalooyin badan sida xudur iyo magaalooyin kale oo la mid ah oo markaasii lagu soo waramayo in markaas uu go'doon ugu jiro sabab la xiriira ururka Al-Shabaab oo waxba aan la soo gelin karin waxna aan laga dhoofin karin ilaa iyo diyaarad aad raacdo mooyeen guud ahaan waa naga inta barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda intaanu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo